tagololeynta anigu guurka aad baan u jecelahay ilaa saddex goorna waan guursaday dadkana aad baan ugu tirtirsiyaa waraaba la yidhi waraabo goormay ku ahaatay adduunyadu goormay isugu ka toostay wuxuu yidhi mud geel ha laygu heeriyeeyo mud geel ha laygu heeriyeeyo naftaan naf isaga rool miyaad aragta mud geel baa karbaash looga dhigayaa mud geel ha laygu heeriyeeyo kurusna ha laygu haameeyo kuruskii oo qabcada ah ha lay saaro ma dharaarina ha laygu hoggaamiyo raqna ha layga sii wado midna ha laygu sii wado naftaasi siduu dantiisa uga arrimiyey soo arki maysid meel uusigeedu ha ka wara meel saahood ha lagaaga sii shita meel ha lagaala soo hadla meel la sii hadal sidaasu bahalka bilicdiisina ayuu wax ku leeyahay taw dambaysa.